haddii warar aan dadka qaarkiis ama aan dad ahayn iyagu cidna mas-uul markaas ka tarjumaya ay soo socdaan ama meelaha qaarkood laga maqlo, haddii wax soomaaliya u dhahanna maahan, wax reerka oo fur galbeed qabtana maaha. meesha aan joogno maantay heer waxaan joognaa gabagabo ay doorashadii tahay oo ay guul inay nagu dhamaatay tahay, ma jirto, ma jiro state laga soco karaa, ma jiro reer laga soco karaan, ma jiro qof Soomaaliyeed laga soco karaan, ma jiro.